kulanti wanaagsan daawadayaal mar kale meel kastoo aad joogtaan ramadaan kariim kuna soo dhowaada warka oo faahfaahsan aan ku bilaabay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa sheegay in dhul iyo hanti soomaali leedahay aan si fudud cido ku qaadan karin hadalkan ayaa imaanaya xilli kenya ay dadaal ku bixinayso inay hesho qayb ka mid a badda soomaaliya waryahayaga arrimaha kenya wararkeeda noo qaabilsan cabdiraxmaan khaliif ayaa faahfaahinaya madaxweynaha dalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa sheegay in marna ma la qaadan doonin hanti soomaaliyeed mar uu la hadlayay jaaliyadda soomaaliyeed ee waddanka koonfur afrika farmaajo ayaa sheegay inay jiraan dad soomaali ah oo u adeego cadowga soomaaliya laakiin ay soomaaliya waxba laga qaadi karin intay soomaalida nool yihiin mamar waxa maqlaysaa dalkeena waa la qaadanaya dowlad hiblaaya qaadanaysa war adiga haddaa nooshaasa dalkaada loo qaadanaya adaaba noolay adigu haddaa isdhiibto ama aad dhimato waa sax waa la qaadan dalkaada dalka dal fiican weeye laakiin haddaa soo taagan tahay soomaali waxeeda qofkii u yimaada isagaa u dhimanaya markaas dhiibina qabkiina kor u qaada kalsooni lahaada qof soomaalimeeyu ku nool yahay dalkiis lama qaadanaya waa jiraan dad soomaali ah oo la adeegsaday waa jiraan oo shisheeye adeegsaday waa jiraan dadkaas hal meel aan uga soo warajeysanno weligood waa jir jireen wax cusub maaha hal meel aan uga soo warajeysanno dalkeenna dal kale ma lihin isagaan leenahay isagaan ku dhalanay isagaana ku dhibanaynaa qof walba waktigiisa dhaafaayana ma jiro marka niyadda kheyr u sheega in ma liqi karta ma laha dacar soomaali waa dacar wey waan isku dayay ma qasabaan isku dayaan dadkii naga horreeya waxba garanayn oo dadkooda fiicnaa banaanka laga maray oo waddamadii annaga afrika ugu horreeya xorriyadda qaataanna tan ayaa ku soo beegmaysa xilli kenya iyo soomaaliya ay isku haystaan xuduudda badda isbuucii hore ayay ahayd markii dowladda kenya ay fiisaha u diiday qaar ka mid ah xildhibaanada soomaaliya wasiiradda arrimaha dibadda kenya monica juma ayaana arrinkan iska indhatirtay ayadoo sheegtay in qof fiisa wadanin loo ogolaan doonin inuu soo galo waddanka kenya all of us travel with visas eh? So if you really don't have a visa it's very difficult to enter a country x I do not have the specifics of the case you're referring to but I'd be very surprised if anybody was turned away with a visa so I would be very surprised you know soomaalida qaar ayaa aaminsan in dowladda kenya ay si xoog ah ku dhici rabto badda shidaalka leh ee soomaaliya bismillahi raxmaan raxiim anigu waxaan dhihi lahaa dowladda kenya waxa ay doonayso inay tahay baddeen inanay dhidhil ku qaadato laakiin dowladda soomaaliya ayagana waxaan ka codsalayn inay ayagana cadaadis saaraan lafjirkooda jaadka inta laga keenayo ayagana inay joojiyaan markaas kenya ayadaaba heshiiska barto ayadaabana barya leedaha markaas aaminsanaa anigu waxaan dhihi lahaa ayba dhibaatada ee kenya ee waddamo aragta waxay annaga naga aragto ayba annaga jiljilicayna aragto qaadka ay keenayso ayada naftirkeeda haddii laga xiri lahay naftirkeeda waxaan aaminsanaa ayada naftirkeeda inay jilci lahayd cabdiraxmaan khaliif rtn nairobi